السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اخيرا شرفت بدن ku xiran channelkan ahmed mshi official guys waydin salaam aduug meel buu ku joogtiin ku noolaada farxad cimri dheer iyo caafimaad aad ugu faraxsanahay inaan mar kale ee video kale xil munaasib aan ku wada kulanay ha u duceyno walaalaha xanuunsan inuu ilaahay caafimaad siiyo kuwa caafimaad qaban inuu ilaahay u saaidiyo ramadaan mubaarak guys ilaahay aan ugu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad sanadkan sanadkiisa ama ramadaankan ramadaankiisa ilaahay cimri dheer iyo caafimaad aan ugu gaarsiiyo ciidana ilaahay anagu caafimaad qabno anaga dhigo kuwi farxad ku ciiday een guys aad ugu faraxsanahay runaanti videoga ma sii dheeraad doono at all wuxuu noqon doonaa video aad u kooban kaliya waxaan rabaa halkan inaan maadixinin oo ujeediyo dadka ku xiran sharafta badan channelkan oo maalintii aan soo bilaabay ilaa imaanta ila socday oo wax walba soo dhigay ila garab taagnaa oo maanta guusheedii qayb ka qaatay waxaad tihiin dad aad u qurux badan dad aad micna aan u cizo u sharafo ma ku soo koobi kara keliya ammaan wixiina ammaan waa ka dhantiin marka aada idin kugu maadixilinayaa muhiimadan videoga usoo galo wuxuu yahay inaan u sheego dadka qaar oo su-aalaha igu soo weydiiyey facebooka igu soo tajgareeyey oo ay dhahayeen micnaha maxaan filan doonaa dabcan waxaad filan doontiin haddii ilaahay karaal naqday ciidda wax aada u wanaagsan oo different ah waxyaalihii hore ka duwan mshi familyan ka hadlayaa aada u mahadsantihiin guys sida aad ila socotiin mar walba oo quruxda badan soo haddii ilaahay karaal naqdo haddii ciidda ilaahay noogu gaarsiiyo iyo cimri dheer iyo caafimaad different waad arki doontiin waa su-aalo aad soo weydiiseen waa jawaabta aan hadda idin soo diraya awgeeda aan videogan usoo fadhiistay guys waxaa kalaa rabaa inaan inta ugu faa'iidaysto hal arrin oo aan rabo qof walba channelkan ku xiran oo videogan fiirsanaya ama fiirsan doono inaan ugu sheego arrintaas wax kale ma ahan guys isku day inaad cafisid walaalkaaga markaan ku dhahay isku day walaalkaa cafisid inaad cafisid walaalkaaga waxaan ula jeedaa qof walba aad niyadda xumaan ugu haysid isku day inaad cafisid maxaa yeelay marag qaar waxaad dhici karto inaad qof micno dara ugu xanaaqsan tahay aad xumaan niyadda ugu haysid balse wax aad ka tawanaysid dan aysan jirin ama isaga wax micno aad ka malaysanaysid inaysan jirin marka niyaddaada haddii qof bini-aadan xumaan ay ugu jirto iska cafi oo maxaa yeelay adduunkan waa iska yara gaaban yahay oo dhammaanteena waxaan nala uumay inaan markaas micno aan wanaag sameyno oo xumaanta aan ka fogaano soo wanaaga aan samaynaynana ha naqdo mid aan anaga isku jeclaanayno mid anaga isku kee soo dhaweynaayo soo yaanana samaynayn wax anagana kala fogeynayo qalbiyadeena kala dilaayo ama micnaa kasbaayo in ay dadka isku xumaadaan oo dadka micnaa ay kala fogaadaan dabcan waxaan rajaynayaa inaa hadalkayga fahanteen anyway wanaagga ha lagu dadaalan ka wadaa hadalkayga micnaa xumaanta hala yareeyo waa fahmi kartii waxaa ula jeedo adaa umaadsantiin guys intaan videogan video kale ku kulmeynan waxaa idin dhahayaa cimri dheer iyo caafimaad ku noolaada waa inoo insha allah video kale.